lixdii maaj sanadkii tagay dil loo geystay allaha una xariistay baxsan ee cabdulla boolay ayaa lagu soo eedeeyey wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja dilkaasi oo ka dhacay degmada boondheere ee gobolka banaadir laakiin sanad kadib dilkaasi loo soo xiray ma qirsana abuuja waxa uu soo daayay go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ahay muwaadin soomaaliyeed oo dalka u dhashay xaq ku leh xaqna lagu leeyahay waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto insha allahu tacaala maxkamadana kala saari doonto haddii dembiilaa ahay in dembigayga lagu qaado kow haddii nin la soo dulmiyo oo ilaahay ogyahay rasuulkiisa ogyahayna in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah in maxkamadda xorriyadda lix markhaati oo ay ku jiraan saraakiil amni goob joogayaal xilliga uu dil ka dhacay baarihii kiiska ayaa si siman loo weydiiyey ogaalkooda kaalinta eeda loo haysta abuuja midkoodna kama cadayn garmaqalkan inay markhaati toos ah ka yihiin jiritaanka dembiga loo haysto maxamed marka laga reebo hal markhaati oo ay jawaabihiisa isburinayeen gaashaan laabu kor yuusuf cabdi baaraha kiiska oo u jawaabaya dhinacyada dacwadda ayaa u cuskaday caddaynta dembi in xilliyo kala duwan loo xiray tuhun al-shabaabnimo eedaysanaha iyo maragyada maxkamadda hortaagan baaris dheer sameynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane maxamed cabdi wahaab abuuja uu yahay nin dembigaas galay geystayna dilka kana tirsan yahay ururka nabadeedka al-shabaab gaashaan la muumin xuseen cabdullaahi ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sheegay in ay go'aan ku gaarto caddeymaha dembi muujin oo ay maxkamadda la yimaadeen xafiiska xeerlaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey oon eeddeenna waafaqsannahay innagoo u cuskannay maxkamadda markhaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ay maxkamaddu dhegaysatay innagoo u cuskanaynaa dokumentiga oo ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada maxkamadda intaas iyadoo dhegaysatay waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto qareennada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda la wadaagay khilaaf shakhsi ah oo kala dhexeeyay hoggaanka amniga shibis iyo eedaysanaha sidoo kale maxkamadda ayay weydiisteen in aan loo ciqaabin ku tagrifal shakhsiya oo ay ahayd in lagu ilaaliyo muwaadiniinta waa kan abukaati ciise warsame waxaan codsanayaa maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee in maxamed cabdiwahaab nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo qareen daahir maxamed cali ayaa isna qabay in magdhow laga siiyo xorriyad ka qaadista eedaysanaha oo aan buuxin tilmaamaha qabasho ee qof loo haysan karo sidaas darteed mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh maxamed cabdiwahaab nuur abuuja wuxuu xiraay muddo wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin maxkamadda horteedana ka caddaa waaye sidaas darteed waxaa maxkamadda sharafteena ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo maxkamadduna ay sii dayso maxkamaddu waa maasan tahay waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo abuuja ay ku sii daynayso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ururada warbaahinta madaxa bannaan oo gabagabada kiiskan dhegeystayaalka ahaa iyo waalidka eedaysanaha ayaa iyana aragtidooda ka dhiibtay sida ay maxkamaddu u wajahday gunaanadka kiiskan cabdulla muumin iyo maxamed cabdiwahaab ayaan weydiinay aragtidooda dhegeysiga maxkamadda kadib go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegeysato dhammaan dhinacyada waqtiga u siisay ee baaxadda leh iyo dulqaadka iyo ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahadcelino aad iyo aad umahadsantahay marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday waxaana rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaah guddoomiye shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye abuuja uu cadaaladdiisi helo oo unan xorriyaddiisa siiyo sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanay inay wax u dhaceen inay dooddu u dhacaysay marka waa mahadsan tihiin waxaana rajaynaynaa go'aan fiican aabaha eedaysanaha ayaa isnana la wadaagay dareenkiisa marka waxaan rajaynayaa in ay kasoo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad wax badanaa la yidhi cadaalad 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 marka waxaan rajaynayaa maxkamadda aan ka rajaynayaa in wariye maxamed cabdiwahaab nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo
cadaalad gaashaan la sare xasan cali nurshuut gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane maxamed cabduuhaab nuur intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa billaahi abduqaadir ciise warbaahinta qaranka muqdisho